kalfadhigii golaha wakiilada Soomaaliland ee SACCO uu gudoomiyey gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax isla markaana ay ka hadleen in ka badan 250 xilibaan ayaa lagu ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2020 ee qaranka Soomaaliland. Miisaaniyadda ayaa waxaa lagu ansixiyay cod aqlabiyada marka laga reebo 7 xilibaan oo diiday. Waxaa la qeybiyay halka saxiixda miisaaniyadda ansixinta miisaaniyadda sanadka 2020 ee qaranka Soomaaliland ayaa waxay noqonaysaa maanta laga bilaabo mid si rasmi ah u dhaqangashay sanadkaasina isugeysa saxiixa madaxweynaha iyadoo intaa wixii ka dambeeyay noqon doonta in qaranku intifaacsado. Cabdirasaal Axmed Xaji, Garanta Sunnis TV.